sawirka aad u jeeddaan waa cabdimaalig muuse coldoon dhaawac culus ayay u geysteen ka dibna gaari ayay ku riteen isagoo ku sugan magaalada burco ciidanka sirdoonka iyo muuse biixi ayaa weeraray bistoollada ayay wateen waxayna ugu tageen halkii uu joogay dhaawaciisu waa halis sida wararku sheegayaan cabdimaalig muuse coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka hadlayay arrinta ku saabsan heshiiska ay wadagaleen somaalilan iyo itoobiya ee badda lagu siinayo ayay arrintani ku soo aadaysaa xiritaanka cabdimalig muuse coldoon iyo dhaawac culus ee loo geystay muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa dhaawacan halista iyo xaaladdiisa sida ay tahay hadda xiritaankiisa iyo macluumaad kale oo isoo taraya balsemuuqaalkeenna waxaankacodsagsaarta si dad badanugaara sidoo kalegu soo biroflgarbeejkan sawirkaaad u jeeddaan waa cabdimaalig muuse coldoon saacada ka hor ciidanka somalilan ayaa la sheegay inay ku dhaawaceen magaalada burco ka dibna ay gaari ku riteen xaaladdiisu ma hagaagsanaa amba ma wanaagsana sida wararku sheegayaan dhowr xabadood ayaa la xaqiijinayaa inay ku dhafteen ciidanka somaalilan kadibna gaari ay ku riteen kaasi uu ahaa mid beensala amba madow ciidanka somaalilan gaar ahaan kuwooda nabadsugidda oo uu soo adeejiyey amba uu soo diray madaxweyne muuse bihi cabdi ayaa la sheegay inay weerareen coldoon maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu aad kaga soo hor jeeday heshiiska badda laguhaye lagu siinayo etoobiya coldoon aad ay u arrintaasi kaga dhiidhiye waa uuna ka soo hor jeeday balse muuse bihi cabdi waa uu ka gadooday wux uuna sheegay cabdimaalig muuse coldoon inuu yahay shakhsi dadka jihayn karaa sidaa daraaddeed xabsiga la dhigo haddii uu diidana la dilo muuse bihi cabdi waa keligii talis waa nin milatariga muddo ku soo dhex jiray haddii aragtadiisa aa ka soo horjeesato dhibaato ayuu ku marsiinayaa xitaa waxaa halis inuu ku dilo cabdimaalik muuse coldoon sidoo kale waxaa jira warar sheegaya keliya in la xidhay waaan wax dhibaato ah anbaxa badan lagu dhufan balse waa warar iskhilaafsan oo waxaa jira kuwa xooggan oo sheegaya in dhaawac culus loo geestay coldoon qurco ayaa laga xidhay halkaasi uu ku sugan yahay cabdimaalik muuse coldoon hargayse ayaana loo soo wadaa sida wararku sheegayaan dhawr jeer ayaa sidan oo kalaa loo xidhay coldoon dhawr jeer ayaa la xukumay mana fogayn goobtii wuu soo dhammaystay sannadihii xabsiga oo dib loo soo daayey balse waa hadda iyo mar kale in la xidho coldoon waa nin aftaahana oo geesi ah oo aana ka gabban xaqiiqda coldoon sidaas ayuuna dhibaatada kula kulmayaa biixi isaguna kama daalo inuu beegsado dadka xaqiiqda ka hadlaya ka soo hor jeeda taliskiisa haddii run ay noqoto dhaawaca loo geystay waxaalad kale uu murugo badan coldoon waana mid lagu aamusiinayo heshiiska halista oo somaalilan ay la gaarta itoobiya oo qayb ka mid a baddeena ay ku siinayso haddii lgu hlyq iy hadii aan lgu helaynba hesiiska nooaasi waxa wey waa jarimad waa gf waa hali waa gumayn la umayn dee b ahi amaan اraim aslaam alaium wrama llahi wbaraaat ry waxaan ka oran doona insha alla hesiiska etbia lagu siinay dhulka ee dhowaan dhex maray somalila iyo tbi eregaygan waxa aan ku cadaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko haddii aan bilaabo waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey waa maxay nuxurka heshiisku nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo etoobia la siinayo oo etoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa dabcan dhulkaasi wuxuu isuku jiraa badiyo berri etopia-na dhulka waxay ka samaysanaysaa saldhigbadeed ciidan iyo marinbadeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto u adeegsan doonto sidaay doonto maxaynu helaynaa waxa la yihi waxayn helayna mi waaa lanaa siinayaa aido waaa lanaga siinaya shirkadda duulimaadka etobia ayaa faa-idana laka siinaya ama samina laka siinaya maxaynu kaloo helaynaa waxaa kaloonu helaynaa inay etoobia soo fakirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay somaliland ugu jirto aqonaqoonsiraadinta ama ictiraaf raadinta labada arimood ayaynu ku helayna waa inta la shaaciyey iyaguna intaasay helayaan waa inta la shaaciyey marka aan sidaa leeahay waxaaan cuskanaya waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay etoobiya ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta etoobiya waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah wa kan waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee halkan ayuu ku qoran yahay waxaa ku qoran heshiiskani waxaa uu siinayaa etoobia fursad ay ku kiraysato saldhigbadeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeegbadeed ganacsi oo gacanka cadmeeda joogta ah ereygaasi ay istimaaleen waayahay sidoo kale waxaa ku qoran waxaa somalilan loo ogolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato ethobian airlines sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ethoobiya waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay somalilan ugu jirto aqoonsiga horta nuxurka heshiisku waa kaa nuxurka heshiisku waa kaa waxaan leeyahay labo sababoodba waa gaf in etoobia la siiyo dhul aynu leenahay sababta koobaad taliska etoobia waa cadowga ummadda soomaaliyeed waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno dib ha loogu noqdo taarikhda waa cadow hre hore waa cadowga immika waa cadowga mustaqbalka suuragalla maaha inaynu bar istraatijiya oo cadowgeenu inaga gumaynayo inaga dilayo aynu hadiyad u siino suuragal maaha maangallo maaha wax maangala <muchman> ma aha sabab labaad waa gaf inaynu etoobiya siino dhulkeenna sababta labaadna waxa weeye taliska etoobia waxaynagaga maqan dhul baaxad weyn dhul ballaaran baynagaga maqan oo la yidhaahdo soomaali galbeed oo ingiriiskii siiyey sanadihii kun sagaal boqol iyo siddeediyo afartankii iyo kun sagaal boqol iyo afariyo contonkii dhulkaasi <muchas> weli weynakaga maqan yaha etobia xoog bay ku haysataa cidinagalamay taan dadkeenana cidi kalama tashan marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul lanaga haysto oo dhulkeena yahay dhulla haysto inaynu dhul kala siino suuragal ma aha haddii lagu helaya aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad waa gaf waa halis waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna waxaan odhan lahaa ha laga joogo hal la laabo galka heshiiska halla laabo intay goori goor tahay galka heshiiska waxaan ku darayaa intaa waxaan soo dhawaynayaa oo aan taageerayaa hadalkii uu ka yidhi هشيس كان احمد بن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته